ما تهي ganacsada doonayo in ganacsigiisa u gaarsiiyo dhammaan bulshada caalamka. Hadaba hadii jawaabtaadu ha tahay dhiil sheekar Soomaaliya waxa uu ku hayaa fursad aad qaali u ah isla markaana aad ku gaarsiin kartid ganacsigaada bulshada caalamka. Dhiil sheekar Soomaaliya waa fududeeyaha sababta u noqon lahaa in ganacsigaadu gaaro bulshada caalamka qaab online ah. Sidoo kale dhiil sheekar waxa uu ku fududeynayaa adiga oo gurigaada jooga goobtaada ganacsiga jooga in ganacsigaada aad gaarsiisid in ka badan 194 waddan. Waa qaab online ah oo sida ugu sahlan qofka ganacsigiisa uu ugu soo bandhigi kara isagoo gurigiisa jooga ama dukaankiisa jooga. Haddaba fursadan qaaliga ah ee dhiil sheekar Soomaaliya ganacsatada Soomaaliyeed ganacsigooda waxa uu barayaa in ka badan 3 milyan iyo bar macmiil ah oo kala jooga daafaha caalamka isla markaana iyagoo isticmaalaya si online ah. Haddaba hadii aad ka mid tahay dadka ganacsatada Soomaaliyeed ee doonaya inay ka faa'iidaystaan barnaamijkan tiknoolajiyadda ah ee online-ka ah, dhiil sheekar waxa uu diyaar ku leeyahay sidii ugu gaarsiin lahaa ganacsigaada in ka badan 194 waddan isla markaana ganacsigaadu u heli lahaa macmiil tiradooda ay ka badan tahay 3 milyan bar kala jooga daafaha caalamka. Sidoo kale dhiil sheekar waxa uu ku diyaariyey dhammaan gobollada Soomaaliya dad aqoonyahanno Soomaaliyeed ku takhasusay dhinaca IT-ga iyo qaabka tiknoolajiyadda ee online-ka ah isla markaana kaa caawin doona sidii ganacsigaada aad ku rajista garan lahayd ama ku diiwaan gelin lahayd oo aad uga mid noqon lahayd tiimka ama barnaamijka dhiil sheekar Soomaaliya ee online market-ka ah ama ecosystem-ka ee sida caadiga maanta caalamka uu ku baahay. Haddaba haddii jawaabtaadu haa tahay oo aad doonayso barnaamijka inaad ka faa'iidaysato, dhammaan gobollada Soomaaliya, wakiilada u jooga isla markaana aqoonyahanada ah ee ku takhasusay loona tababaray barnaamijka sidii ay kaaga caawin lahaayeen ayaad la xiriiri kartaa. Haddii aad degan tahay magaalada Muqdisho, waxaad la xiriiri kartaa tiimka magaalada Muqdisho ama gobollada dhexe ee Soomaaliya. Haddii aad ku sugan tahay gobollada dhexe ee Soomaaliya, waxa aad la xiriiri kartaa tiimka Soomaaliya ee jooga magaalada Muqdisho. Sidoo kale gobollada Bari iyo Waqooyi waxaad la xiriiri kartaa tiimamka kala jooga Hargeysa, Garowe iyo sidoo kale Qardha. Haddii aad dabcan degan tahay ama ganacsigaada uu yahay gobollada Koonfureed gaar ahaan gobollada Jubbooyinka, waxa aad ka heli kartaa tiimka loo tababaray dhiil sheekar magaalada Kismaayo.